أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. دابد يا ملك سوى الدنيا دعالة ذاتك جوكتان ومركة لأي برنامج سيدنا أتكال سعوتين أيرو تي في وبرنامج كيني تحاناها أها إرونتان إنت بدن كفا قديني إن أرمها لحل مالا ومدى الصوماليد يسو جرين كيدا وبرنامج كيني أنا أمع ذرن أصلك الصوماليد يديقة هيدا سيدها اللو يقانو دي إنيقة أما هيديقة هيدا سيدها barnaamijka waxaan runtii maanta ku soo qaadan doonaa qayb labaad qayb hore ayaa halkan ka daawateen barnaamijka waxa inoogu martay professor xamud oo cali maasheeye oo ka mid ah aqoonyahanka Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Mareykanka gaar ahaan Minnesota Minneapolis ee mudane ku soo dhaw Aero TV aad baad maasan tahay mudane Faisal aad iyo aad baan kugu mahadnaqayaa ka qaybgalka adiga soo qaybgalisay arrinkan ee mudane runtii dad badan oo Soomaaliyeed haba u bannaadeen daayarta waxay aad ugu jeel qabaan ama aad ugu haraadeen inay wax ka ogaadaan asalkooga iyo soo jireen iyo xilliga ay soo jireen iyo dhigooga iyo noloshooda iyo taariikhoodaba dabcan maanta qayb ka mid ah ayaynu ka hadli doonaa su'aashayda koowaad ee barnaamijka ku dafuray waxa weeye marka hore dhiga Soomaalida ama DNA ga Soomaalida ama dhiga isirsidaha intee nooc baa loo kala saaraa soo dhawow horta marka ugu horeysa waxa weeyaan in waxa DNA du qab dismayd keda gudba oo sida ay u samaysan tahayba in waxa weeyaan horta kulli waa blueprint waa waxa weeyaan waa naqshadii jirkaaga oo dhan sida guriga oo kale moogta marka waa afar base oo moogta hay moogta de chemicalisa oo marka moogta hay afar taasa marka moogta magac loo bixiyay oo moogta hay de waa yaani sidii de moogta hay moogta hay maxaa afar taasa moogta hay sidii 26tankii alfabeetka badee moogta ingiriiska ama afafka carabiga buuga dhan ay u noqonayeen afar taasa marka in maxaa marka desays ugu xigta sequence ka la raaco iyo hadhow la akhriya afar taa waa afar waxa kama badnaa waa afar taan basba bedelaysa marka de ilaa iyo intii aynu soo tafirnay de aan soo jirnida marka dib baa loo raacay marka wax weyn wax weeyaan jirkeenu marka la eego DNA dana marka la eego in qayb waxaad ka helaysaa hooyadii qaybna waxaad ka helaysaa aabihii marka hadii jeeraale in faajiinada jirkeenu oo dhani weyn waxa ku jira 32 ka chromosome ee moogta qaybna ka midna ka yimiday waalidka midna ka yimiday hooyada midna aba ka imanayo laysa 32 ka 22 mooye midka kale mid uunba akii markaas dii muxuu aha ka dhigayay raganimada ku siinayay ama dumarnimada qof ka dhigayay waa hal quraate waa hal beer 22 ka kale jirkeenii kale ayay naqshad u yihiin marka horta marka horeba inaana waxan qarad laga fahmin bilaadanku maadaama ay marka hore 198 bilaadanka adduunka dhan isku mid yahay in Soomaalidana waxa laga yaabaa 32 ka chromosome 22 marka la soo qaado ee mid laga tago kaasa kala duway laysa inta ka hor dhan Soomaali maadaama isku dhashay jirkeenu waa isku wada mid DNA-duna aad isku gooda dhowdahay laysa kan muxuu aha halka soo haray ee de chromosome ee moogtahay XX dumarka ragina XY da in kaasa marka farqiga keenaya hadii marka laba la sameeyo marka hooyadii baa la raacaya oo hooyo isma bedelayso oo moogta dal raacaya linka moogta ama mutation box uu dhici karo laysa hooyadii way sheegaysaa halkay ka timid aabihiina halkii uu ka yimiday ilaa 10,000 oo sano 4,000 oo sano 26,000 oo sano de marka idna kaasa laga helayo la raacaya aabihii aabaha marka wadoobto inagu Soomaali ahaan iyo geeska Afrika kulli wax iyo Carabta oo dhan ba iyo dadka muslimiinta kulli aabaan ku aftirsanaa dad West African oo hooyada ku aftirsanaa jira kulli labaduba waa sax waa inday ugu wax weeyaan hooyo ku aftirsanaa hooyadii linkii hooyadii la raaceen adna linkii aabihii la raacay marka maadaama Soomaalidu ku aftirsata linkan aabaha ay ku aftirsanayso linkii aabaha de wixii laga sheegi jiray iyo wixii la ino sheegi jiray oo dhan kulli waxyaalaha ka duwan baa imi ka soo baxay oo inagu waayadan markaan aanu dhashay kulli dadka Soomaali ba ahaayeen waga dadka Soomaalidu in magaalooyinka waliba ku dhashay dad Carab ah ku noolaa lay Soomaaliya dad Carab ah la aha oo dadkaasi dad Carab ah waa la garanayay oo dad Yemen bay ka yimaadeen aan ma meel kale ka yimaadeen lay dadkii Soomaalina Soomaali baa la yaqaanay markay aanu jaamacadda Carabta ku biirnay waxaad 1940-kii bishii February meel asay ahayd ee la inagu yiri waa Carab qabaailka Soomaalidana awl qaar baa dad Carab sheeganayay oo oranayay Carab baan ka nimidnay ama halkaasan ka nimidnay oo marka iyagu deeyay in diintii awgeed laga yaabo ay dalinka u gelinayeen laysa waxyaalaha imi ka soo baxo dhalintaas oo dhawdii way burinayaan
ان مركا ان وان وي من دونا ددكا سوماليد ايري اصل كنا عربي نكن هاي كنمد وان وي من دونا مركا ان دي ان اي غا سوماليغا ايميكا وها جيري اي 1 بي 1 بي iyo waxa jira DNA kale oo T ah maxay tahay faraqa labada u dhaxeeya marka koobad immigrants midowgo oo geeska Afrika oo dhan in geeska Afrika dadkan geeska Afrika ku dhaani marka distribution ka DNA da la yego maaha wax specific oo hal qura maaha oo de iyo qura maaha ee laysa marka distribution kooda la yego E1B 1B da saw gubadan oo taas ugu tira badan ta ku soo xigtayna waa T da waxa kala jira A ba jirta B ba jirta C D ba jirta oo moqta dadkii de Carabti iyo J1 iyo J adoo Carabti moqta dadkii Carabta Masraaliinta aha ma moqta grubada aha inta kala waxa jira idna qaar aad u yar oo iyo kuna moqta xitaa Carabta ma ka badan oo R oo European galaayo meela 3% noqonaayo ya dhici karta marka waxa weeye geeska in Africa distribution kan sheegay ee ama ile E1B 1B ile ama T ile ama A ile ama B ile ama C ile ama R ile distribution kaas isla ka soo kale de oromaduna leeyahay sax in amhar kuna leeyahay tigreeguna leeyahay oromiya geeska afqor dhan afar tu leeyahay laysa tiiba kala badan oo dad moqtahay wax weeyaan oromado kale de E1B 1B daan baa u badan yakana in soomaalina wasaa soo kale yana taas oo dhan afar tin wasaa soo kale inkastoo afqor uu xogaa qayb ay aan ka doonaan mar dambe in wax weeyaan marka muxuu aha tiidu adduunka oo dhan way ku yartahay oo adduunka oo dhan waa naadir oo aad baa ugu yartahay laysa meesha ugu badan tahay waa geeska Afrika siiba dhulka muxuu aha ay qabaailka dirtu degaan okay and marka ma waxaad leedahay marka koowaad E1B 1B ga and Soomaalida oo kuma eke anfar na qayba nala qayb ka ah oromana qayba yani ayaa dhigaas iskala miyad leedahay imika in anfartu way leeyihiin Soomaalidu way leeyihiin amhaarku u leeyahay oromadu way leedahay integreegu u leeyahay laa Soomaalida iyo oromada ku bidan yahay oo inaan Soomaalidu kale la boqolkiyo malaha denka soo noori loo qaadin oo qaxooti laga qaaday Denmark waa laga qaaday ee Norway waa laga qaaday ee muxuu aha in Sweden waa laga qaaday oo de lagu soo riday muxuu jiraadka lagu soo qoray cilmiga lagu soo riday internetkana kuma jiraba marka in marka la iskaasi ma noqon karo sample umada Soomaaliyeed way qaxootiyada waxa laga soo guray maxaa badanka Kenya ka yimaadeen marka Soomaalida meel walba kama yimaadeen oo inta Soomaaliyeed ku yar yihiin meel kale ka yimid waxa u badnaa in qofkii laga soo guray ee area-da moqti dad kale waad iska tagay uu noo tirab badan aan lahayn marka hadhow de sample fiican ma noqonayo sample-ada wadamada laga qaaday in meelaha run ahaantii de laga qaaday oo kale imi kamsan Djibouti oo kale waa laga qaaday in waan faafayn doona in Dirida waa laga qaaday Ethiopia oo waa laga qaaday marka example baan ku siinayaa wax kaga soo qaadaya misalan Djibouti ka laga qaaday in dadkii laga qaaday waxa laga qaaday hadii xitaa qabaailka afkan ku soo dhifto aan ka dhifto waxa laga qaaday 42 qof horta markii hore waxa la isku daray anfarta iyo Soomaalida iyo la isku daray ilaa iyo marka waxay noqdeen adoo 62 meelaha adoo markii ma kala qaaday Soomaaliya anfartii marka Soomaalidana waa la sii kala qaaday waxa loo qaybiyay waxa laga qaaday 42 dir la isku yimid marka oo degada Boorsiyo Ciise badanka Djibouti degada Boorsiyo Ciise iyad grubada dirta la isku daray in muxuu aha in isaaqana 9 baa laga qaaday hal hawiyana waa laga qaaday marka de kulli hal sample fiican ma noqon karo de kulli cil baaris loo sii badanaysa hal qof ma noqon karo sample de wanaagsan 9 lays sample isku wanaagsan ma noqon karo 9 qof in muxuu aha in afri 20 qof sample fiican wey oo de ray fiican buu isna kaasi inay dadkaasi halka ka yimaadeen marka in afri 20 ki grubkan la isku daray dirta de gabsiga ciisiya waxay noqdeen T daasay noqdeen waye oo grupki marka 9 saaq oo laga qaadin waxay noqdeen E iyo noqdeen V25 oo marka de E1B 1B dia soo ay noqonayso ayay noqdeen in anfarta leftigooda iyaga 525 baa yada T daas oo dadka laga qaaday in saasa marka de aan marka imi kala ma oran karo maxaa Djibouti laga qaado Soomaalidu in 499 waa T ma oran karo in qofka marka in dadkan kale meelan kale laga qaadanay haddii aad iyaga dadasho kale dad ugu badiyeen oo iyaga ma oran kartid boqolkiiba inta way laakiin waxa hubaa una Soomaalida inay ugu badan tahay E1B 1B da iyo group kan tii ugu badan yahay marka haddii aad kulli cilmi baaris la u sii baahanaysa farabadan way yahay in marka dadka laga qaaday 9 waxa tiray beesha isaaqa iyo 42 gada Boorsiyo Ciise marka gada Boorsiyo Ciise way siyaasheen isaaqina gooni uu noqday baad leedahay
qofka kale ee halka qof ee hawiyaha laga qaaday isagu muxuu noqday isagu wuxuu noqday isna tiidaas uu noqday marka tiidaas uu noqday in laysa group kana afra laa tanki boqolkiyo boqol bay noqdeen muxuu ahaa tiida oo moqtay marka waa tiraad badan waa boqolkiyo boqol waa marka waa meesha qura ee adduunka boqolkiyo boqol ay tiidu ka tahay ma waxa weyn adduunka kale meel walba ku filqsan tahay oo adduunka dhan ku filqsan tahay meel walba oo adduunka aanad wala qoran tahay ba oo wala soo wada qoray meel kasto adduunka qaarad kasta iyo wadan kasta marka waa meesha qura ee ay boqolkiyo boqol de laga helay waa halka waxa kale oo ku soo xigtay magaalada diri dhabaayadna laga qaaday 17 qof oo Soomaaliya iyadna waxa noqday boqolkiiba 48 ba tiida noqday magaalada jigjiga waa laga qaaday boqolkiiba 20 ba noqday tiida in shilaw meesha laga waa laga qaaday boqolkiiba in muxuu ahaa 10 qof laga qaaday 5 iyo 5 bay kala noqdeen konton iyo konton bay kala noqdeen tiidaas marka aad xagalo jigjiga marka laga qaaday boqolkiiba 20 tii markay noqotay E1B E1 inta kalena inteeba noqotay meeta waxa la baarayo tiida la baaray okay waan gartay ha sababta tiidan tiida la baaray meesha ka timid moqta oo deeyo moqta oo aad loo baaray in waxa kale oo kugu daraya in madaxweynihii Mareykanka Thomas Jefferson loo dhinjiray in isagu aruri kama tafirmin laysa waxa jiray dad wax isaga daay walaalahaayeen iyo in gabadh madoobayd oo lalahaa oo saaxiibullaah oo carabu ka dhalay lalahaa marka dadkii baa dacwadii baa bilaabmay in muxuu ahaa in waa la baaray marka DNA baa laga qaaday marka isagu laftigiisu wuxuu noqday tiidaas uu noqday dadkii de marka isaga qaraabada ahaayeen iyo gabadhii lalahaa dadkan de isaga ka dhaba dhalay madoobayd lalahaa isaga ka dhalay lalahaa tiidaas uu noqday een way yahay anuu imaano marka la si aynu u si fiican aanu u kala qaadno ama aan dadka aanu ugu iftimino shilaba waxa tiri oo ka tirsan gobolka Dolo ama Wardheer waxa laga qaaday 10 qof 5 waxay noqdeen T 5 waxay noqdeen E1B1B ma sidaas ah ha warun way yahay warka aanu imaano een sida qaalibka ah inta badan DNA ga marka laga hadlayo dadku qaarba waxay ku tiriyaan waqti marka waa goormaad is leedahay da'da DNA ga imika ama T han noqdo ama E han noqdo da'diisa inteeba lagu hilaadiya ama lagu qiyaasaa waa tilada imika waxa qoreen tantiido kale tan del soo galiyay waxa weeye waxa weeye waa aabihi waxa sheegaysaa inay yihiin 8 iyo 30 kun oo sano ilaa 40 kun oo sano inta u dhaxaysa 8 iyo 30 kun oo aad u dheer oo de ilaa inta ay tahay tahay qofka marka qofka tiida de ka soo tafirmay ilaa waqtigaas sayd melba ka soo tiidaas ka soo tafirmay hadduu sida kale isku saxiixigan taas waa baaris kale u sii baahan tahay laa soo hortaa ka sii kooda yimaadeen gruubka iido kale 1B1B ee meelaha ay ku qorqoran iyo ku wax leeyihiin ee waxaa loo maleynayaa in 26 kun oo sano isna soo bilaabmay waye dibadda markii oo geeska Afrika ka soo bilaabmay dibadda oo ku fiday ilaa North Africa iyo meelaha waye en hadii aynu si eegno ama aynu u nimaano marka laga hadlayo qoomiyadaha geeska Afrika waxa jira qoomiyado badan oo runtii la israaciyo oo la isku yiraahdo waa ilmo kooshiyinta sida canfarta, oromada, soomaalida, beejada, saahaha iyo in badan oo kale oo hoos iyaga ka sii dhaxfiracmay dadka inta badan waa la isku dirsoocaa xagga midabka, afka, dhaqanka waa la isku dirsoocaa dad badan waxa kale oo aaminsan yihiin iyaga laftooda inay falgal sameeyeen ama ay isku milan badan u dhacay isku milankaasi marka waxyaabo xaqiiq ah oo aad u kala fogeynaya miyay jiraan marka la baaray in horta isku milanka dadku leeyahay u jiraya way wax weeyaan tan imika aan ku leeyahay baasinaanta yani baasinaantin DNA da imika qofka Soomaaliga ee maanta E1B iyo qofka Oromada E1B iyo qofka Oromada T iyo qofka Soomaaliga ee T da marka qabiila ahaanta DNA da la eego qofkan T da ee Oromada iyo Soomaaliga ee wasxigan qofka oromada ama amhaarka ee E1B1B ama tigreega ama soomaaliga E1B1B de qabiila ahaan DNA ma aha qabiilkii caadiga ee inagu samaysanay way isxigaan laakiin afaf gaar ah ku kala hadlaya macnihii waxa weyn marka in kulley de in dadku isdhex galeen taa waa hubaal weyn in kulley isdhex galeen waa idaas u dhacaysa qof ku aftirsanaya muxuu ahaa in DNA de ay sheegayso 8 iyo 30 kun oo sano in meel la iska soo gelin aba ahaan laysa dana de isku afa oo qofna Rooma sheeganaayo qofna Soomaali sheeganaayo oo marka distribution kii mid walba kale uu ku jiro
معني واحد كتوز الساين دكتور ده أي موقته واحد من موقته دكتور أي أسدح قلم وقبلوي إن وتساعد دونا وكلا بتنا نقول كان قاعد كده ويسولي بيجدا وكله إي ون بي ون بي دوك فر بدنية ويدت آد بوصر يا إي ون بي ون بي دو بيجدا سويدان كنوع إن مركلة إن سؤالش باللوجي واحد كده واجسي واحد ترى وضم لقى الدنمارك النرويجيو دت جوني عيا أوبننا دت كلا قاعدي دي إن إيجا دت كا جوني ده أوبننا محمد نو شيء كرتان بايا كملي هي مركم كله هدد جوني أو بدنا كملي هي إن وايدات خديه يعني قارم مغريش كان قارم مركم الشيء يعني عد قبيل كذي وحمش وكما يقولي واضح اللي يسوي هم كلهم سيانا هم بقوا حتى كصومالي اللي بدها جوجا بدن كده هيروين بالك صوغوري هيروين كينيا بدن كلك صوغوري ويا مركم كل يد قبائل جارة وفر بدن تاسن كلها هي موقته أو يعني كملي هي والله قريه وكملي هي مركم سامبل في عن من نقوم كرام من كله وحويان سامبل في عن من نقوم كرا iyo sidii Djibouti looga qaaday Muqdisho laga qaado Kismaayo laga qaado Hargeysa laga qaado meel walba Soomaali laga qaado waxta waliba la weydiyo qabiilka qofka uu yahay la weydiyo laga qaado taas marka de sample fiican oo waliba tiradana ka sii badan ya sample fiican noqon karto en waa hagaag en runtii en waa arin noqon kareysa in bulshada Soomaaliyeed ay wax badan ka ogaadaan asalkooga en bulshadana waa ku dhirinaynaa inay de u arkaan wax wanaagsan in dadku ay DNA ga iska qaadaan qabiilka iyo sheegashadii sunada wax qaldan ma aha oo da qabiilku waa la wada yahay een inta markaan ka imaado ee mudane waxa jira dad badan oo Soomaaliyeed oo aaminsan inay Carab ka yimaadeen ama asalkooda ay Carab yihiin Soomaaliya tan iyo boqortooyada Xinbiyar markay burburtay biixreenka weynay Maaludan markii uu jabay een xilligii Abbasiyinta iyo Umaawiyinta iyo Fadumawiyinta iyo dhamaan dad Carabeed oo Soomaaliya yimid ba jira oo Ardul Sham iyo Hijaz iyo Oman iyo Yemen iyo Kayin dadka ila maalinka maanta waxa loo yaqaan Carab Soomaali oo waa dad Soomaaliyeed oo dagaalka iyo dadka wax kula dhulka wax kula laakiin Carab Soomaali baa loo yaqaan laakiin waxa jira dad geelay ama xoolo dhaqata oo ku doodaya iyagu inay ka yimaadeen xagaasi maxaad ku way nooga sheegi kareysaa horta marka uu horeeyo waxaan sheegayaa waxa weeye marka uu horeeyo DNA aan qalad laga fahmin oo Soomaaliyeena qalad ka fahmin in waxa weeyaan quruunka adduunka umad isku wada DNA ma jirto meelna wadana adduunka oo dad isku wada DNA ma jiraan mareenka maanta aan joogno umad waa wada kala DNA hadana dadan mareenka isku yihiin marka Soomaali la leeyahay dad Soomaali baa la isku yahay laysa tan DNA de soo baxayse leeyahay halkaas laga yimid halkaas iyo xukumo bedelayso waayo wixii de bulshadu waa bulsho isku qaldantay oo jirkoodii badanka isku wada mid yahay tan laysa qaybta yar ee deeti galaysay maxaa abaha sheegaysay ee kala duwanaanshaha dumada ma kala kaxaynayso in marka waxa weeye aan ku soo noqotay marka su'aashaad ay weydiisay in Soomaalida in internet imka de loo yahay la baaray boqolkiiba labo ya de Carab noqotay boqolkiiba labo ya Carab noqotay marka in waxa in xitaa Europeanka dad de kulli European marka in de kulli boqolkiiba saddex baa kan lagu soo qoray meelaha oo aarta galaysa in Europeanka ay galayaan galaysa marka Soomaalidu kullay tan Carabtan ay sheegayaan anoon de cidna ku xad gudbaynin de kullay Carabta waxa weeyaan eeriyan Yemen iyo hareeriyeeda ayaa ugu badan moqta dadkan jeeda gala ama J1 ama J2 waxay doonaan noqdan laysa boqolkiiba toddobaatan meelaha noqonaya in wadannadan kale ee masaarida iyo in muxuu aha Algeria iyo wadannadaas oo dhan iyo kaleftigoodu Carabnimadoodu de waxa weeyaan masaqiin weey Algeriinta iyo Liibiyinta in DNA-doodu dhinaca way sheegaysa iyagu inay E1B1B daa badanheen sida Soomaalidu u badan tahay badankeedu tahay dad badan oo Soomaali ah yihiin in marka Soomaalidu de kullay waxa jira wax moogtahay kullay waxan maranayaa diin ahaan iyo ixtiraam kullay nabiga aanu hayno in muxuu aha aynu lamsar salaamu alaykum marka waxaan aan u hayno ixtiraam u hayno aynu de halka Soomaalida ay gelinayaan laysa in Haashimiin dadkan la yiraahdo Haashim dadka la yiraahdo Haashimiin iyo kan liftiga wadanka waa laga qaaday waa J1 iyagu ma aha deesan Soomaalida kale marka Soomaalida iyaki ka soo tafirmay marka DNA-diisa ay sheegayso dima jira en way en isla qaybta hadda aad ku dhufatay Carabka ee waqooyiga Afrika ilaa iyo waqooyiga galbeed ee Masar ilaa iyo Mauritania ee barnaamijkeena hore sida Dr. Isa Muna ay ka hadashay dadka dhulka degan waxa u badan B1B1B ga een marka een waxa iyagu yani awooda inta leeg halka E1B1B ga ayaa isleedahay oo aan tiida xagga u talaabinin maxaa waa sidee baad isleedahay halka
horta kulli waxa uga taa in Eden wa Africa moqta Africa weeyaan oo Eden moqta E1B1B hokalna E1B1A ba noqonayaan oo Senegalis iyo Nigerian iyo noqonayaan marka E wa Africa horta marka horaba marka laysa E1B1B dan dase ay leeyihiin geeska Africa ka tagtay dibadda ila North Africa ka shaqay wasaad de gabadhu sheegaysa waa run oo waxaan beena waa run weey in oo marka laysa tiidu way ka duwantahay sida ay sheegayaan way tiidi ee Africa ma aha oo sidee kan la arkayde wa meelahan muxuu aha in muqti Armenia iyo Turkiga iyo North in Iraq kurkeeda iyo Iran dusheeda sare iyo eeyoyinka marka min maadaama iyadii ay la leeyahay halkaas ay ka soo noqoto waxay leeyahay ku marka waxay leeyihiin dadkan markii hore Afrika ka tageen oo daduuno dhan Afrika ka tagay laysa dadkan shan kun oo sano afar kun oo sano koor dib ugu soo noqdeen bay leeyihiin oo dhulkaas ka yimaadeen bay leeyihiin marka tiidani in saasa loo leeyahay meesha ka timid marka in takalno waxa la helay muxuu aha way badanka way adag tahay muxuu aha DNA-da iyadoo de intact in la helo oo in Ethiopia waxa laga helay meel guda meel mooti oo keef gudba laga helay in qof moqtay waayo hore 4500 sano ka hor dhintay marka DNA-da salka salka sare ee moqtay madax hoosiisa laga qaaday DNA-da marka ayuu dhan leeyay marka de halkaas oo kale marka waa ila 4500 marka waxa weyn muddo dheer kulli geeska Afrika tiiduna way jirtay ta kale tiidu masarida leftigeeda way jirtaa sida E1B1B u jirto ayay meelaha qaar kood 115 noqonaysaa 115 noqonaysaa masarida oo kale noqonaysaa marka de kulli waa waxda taariikhda dheer kulli oo ee bilaad uu leeyahay kun ma abuurmeen waligi buu guuraayay waligi noo sidax socday way yahay gabagabadii barnaamijkeena ku sii saqeynaa professor dadka imikay nagu soo biiray barnaamijkeena maanta waxa weeyaan asalka Soomaalida iyo dhiga hedi sida ayaan kaga hadlaynaa qaybtiisa labaad waxaan marti noogu ah professor Xamed oo calaamad shay oo jooga dalka Mareykanka ee mudane ee saad sheegtay in mar hadii intaas yaani dhowr 30 kun oo sano ka hor Afrika laga tagay adduunyadan waxa la aaminsan yahay may raali yariga may waxan ku dhigay kumoor dhowr taakama Afrika adduun oo dhan ba ka tagay baan ku dhaw yaani asalkii Afrika laas waqti kuma qabanta way in Afrika waxa la sheegaa in aabihii labaad Nabi Nuux (alayhi salaam) dad badan waxay aaminsan yihiin meeshii doontiisay ay ku joogsatay inay Afrika tahay gaar ahaan degal Soomaal oo gobolada waqooyiga Soomaaliya ay tahay marka maadaama ka dhawaan Nabi Aadan oo kale ama meel kulli aan ka soo tafireenay waxay qorayaan waxay leeyeen 230 kun oo sano ka hor yaani in laga soo tafireeyay meel quraatay marka dayno kan oran inay Nabi Aadan dadkii deemaar rumaysan oo baan way in marka geeska Afrika ayaa inta badan adigu soo sheegtay Afrika laga tagay marka adduunyada imi ku xamisada geeska Afrika meesha hooyada uu ah aadamaha inay tahay maxaa sababay ama keenay baad isleedahay aqoontaada ama inta aad wax baareysay kala duwanaanshaha midabada bila aadka maanta dunida ku kala fariiqsan maxaa sababay baad isleedahay soo dhawow horta kulli dadka qoon uma lihi wax soo ma garan karo laysa horta kulli climate ku qayb ka yahay jeenus kuna qayb ka yihiin waay imika meel qabow oo dhan dadku way cad yihiin meel kulul oo dhan dadku way madow yihiin marka macni wax weyn midab kan madowbi de kulli muxuu aha in muxuu aha kulli difaaci da oksina cad oo ka cilnaay dabashan in midab kan madow ka cilnaay takalada features kan bilaadan ku yeelanayo de kulli biyaad iyo bakaneysa bija muqtayn features kan kulli oo wax kulli anu yani malahayga maaha cilmi in malahayga waxan keenaya in biyaddu ay keenayso ama environment keenayo dad kulba sidee waa ikaanayaan way qofka Afrika ku dhaqan inde uu madaw yahay dadkii aad buu kulliya in muxuu aha in Europe nalkii aad buu qabiyo marba markaad kor u sii kacdo yahay de European kor u sii socoto dad waxa moodayna si cadaanayo no midabkii madowba ka sii milmaayo kale ka sii waxayna ta kale de moqtay in Asian ko kale in kulli aragtidan bilaadanku taa dad fasiri karta ay kulli way adag tahay yaani nooca dadkan sidayn kala kulli laysa waa jeenski iyo environment walaba daan kulli in takalan kaaga soo qaadaya E1B1B da in Mauritania xitaa uu sii dhaafsan yahay oo moqtay dadkan maali oo kale dadkan ku nool tawaariiq ay leedhiin oo kale meela qaar kood qaar buu yahay 190 tawaariiq oo kale ku nool maali oo kale in ku ku nool Burkina Faso oo kale yekna 190 buu E1B1B daas noqonaya in tiiduna aan aduuno dambe ku filaqsan tahay oo misal naxtaay imka jasiirada waxa jirtay Spain ku taalo Ibsa iyo waxa la ilaaha 115 ba in tiida noqonaysa
in gobolkan aldera branch ee dadina india ku yaala yidna oo ku farabadeeyo oo moqta yidna ku badeeyo marka laysa aad buu filqsiye adduunka meel walba marka dad gasho xitaa waad heli karta marka internetka waad heli karta meelahi jiraadki lagu qoray cilmiga aha in weli ku wada yaalina iyo kar waad heli karta oo meel wax walba meeshii laga soo saaray waad heli karta marka ee gabagabadii barnaamijkeena ayaan ku siqeynaa in mudane aan inta badan afrika maadaama sheegtay inay kulu shahay dadka soomaalida oo kala markayno ka hadlayno ilmaha sabiga ay marka uu dhasho qofka soomaaliga midabkiisa waa midab cadaan xigeen ah ama marin ah tima jilicsan buu leeyahay taa marka waxay cadeynaysaa qofkii markuu barbaaro oo deesada afar shan lix sano dhafu dhaafana midabkiisa wuu dhalan rogmayaa marka taasi waxaa inta badan markaad eegto waxaa jira isbedelka sida hadda sheegtay cimilada taa waan ka imanayaa su-aashayda ugu dambeysa dooniya wax kaa weydiiyey waxa weeye dad badan oo soomaaliyeed ayaa doonaya inay wax ka ogaadaan inay ogaadaan dhiigooga ama DNA-googa waxa uu yahay awood iyo dhaqaale iyo technology-na ma hayaan maxaan isleedahay siyaabaha ugu fudud ee dadkani loogu sameyn karayo ama hay-ado loogu yegleeli karayo ka caawiya dadkan inay DNA-googa iyo qaabka ay wax ogaadaan sideeba ugu fudud baad isleedahay oo la sameyn karaya soo dhawow horta beryihii hore waxa weyn waa maadsantahay waxa weyn beryihii hore dee qaali buu ahaa oo aad buu qaali u ahaa beryihii hore laysan mikda aad buu jabay oo kamelini way farabateen oo qaarkood waa qofka haduu iska qaado waa $100 $200 $150 kolba dee ilaa levelka uu rabo detailka uu rabo kolley markaa imika qofka isaga haduu rabo dee isagaa iska qaadi kara waa shaqsi ahaan isagoonan haydba caawinin halkan imika magaalada waxaa jira dad iska qaaday oo yacni iska qaaday baa jira oo aan kaga sheekeynayo kulahaa dadkaas tiidaas ay noqdeenba oo dewaayo iyako aan garanaya oo dad aan garanayo weeye tiida dad kale oo kennedy jooga iyakuna iska qaado aan garanayo iyakuna tiidaas ay noqdeen oo iyaku shaqsi ahaan aan wada xeedho aan garanayo ta kale waxaa jira dad soomaaliyeed oo iyaku inta iska qaadan internetka kusoo rida oo muxuu ahaade tiida ma aha inuu gada boorsiya ciisoon ma xitaa dad isaaqoo waxaa jira tiidaas oo dad badan waxaan arkay kusoo rida internetka oo iyaku abri yonis oo moogtahay oo tiidaas iyaku laftigoodiya dad biyamaan la arko iyaku tiidaas ah oo iyakuna kusoo riday laystan dee loo qaadayo si cilmiya looga qaadayo meel taa hay-adun baa samayn kartaa hay-aduna waxa weyan dee intay meel tagto in magaalo oo kale dee ka qaadi kartaa ilaa 10 qof 20 qof dabeetina way ogaan kartaa magaalo imkaa soomaaliya hadday degto oo kale dee magaalo walba waa laga qaadi oo magaalo walba waa la eegi laysa qofka shaksiya isagu raba inuu ogaado dee isagaaba iska qaadi kara marka uu ogaani laynkii aabaha hal kasoo tafirmay iyo laynkii hooyadaba labadaba uu ogaani marka de soomaalidu isku ahaansho maaha un aabaha un maaha de laynka hooyadana ma ogtay dee inagu ma tirinayno laysisna uu jiraa aad baad umaadsantahay rofesor xamed inta ayaan kusoo afmeeraynaa barnaamijkeenii maanta aynu kaga hadlaynay asalka soomaalida iyo dhiigga hiddasidaha qaybtii labaad marsina uu noogu ahaa rofesor xamed oo cali maasheeye oo joogo dalka maraykanka mudane aad baan kaga mahad celinaynaa aad baad umaadsantahay mudane faysal waa hagaag waaya sare wanaagsan asalaamu calaykum عليكم السلام.